slamlahi calaykum waraxmatulaahi wabarakatu kulanti wanaagsan idinahaantiinba daawadayaal kusoo dhawaada warkayagii duornimo oo idinka imanaya istuudiyaha talefishinka shakaal ee magaalada jigjiga warkaadiebaydmo waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdiraxmaan boqora madaxa tababarka dugsiga genaraal gordan laba xidigle maslax maxamed ayaa maanta muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka soomaaliyeed

wiilasha soomaaliyeed ee nagamidka ahaa ee nugu guutada ahaa eemaalinta cidnk laa ada dhimanyn waxaa rabnaa dhiigooda inuanodhigaas waxaa rabnaa sidaasloog sheek marwalba taarikhda loog xuso in idankan inshaalla mutabaadhow maaasooodwilaaa dhgoda waaaanla xusa laraaduulad aad aamahasantiin waa aamisanahay askarta soomaaliyeed

waa in yarasaskeysaa intas klgusha uu jirtaa waxaa noo balana furmaha iyo dagaalka iyo jihaadka noo balanah dusigan waa dusi tababar oomandoos a igadhibaatyagwa soo saara ciidam madoosoo saaraa cidamda xoog dalka lintooda io ooodidoodigantug muhiimsan sidoo kale dusigaan waxaa gacanta ku hanala maamulo oo garabna siiya walaalehen dowlada imaaraadka ogtihiin asoomalia maanta sidai a garab istaagtay dhiigooda shuhadada ahaa inay ku bixiyaan maantawax ka wangsan mal sigoowadankiisnabad ah islaamnim kuusoo gurmaday inuu kudhindita ahlujan waay anaga marka maxaanagala ilala mar waxaa rabnaa inaan u aarna rabnaa oo aan kawaaiijtaas dalkan ka cerabtirno khilaafka xuduudeed ee u dhexeeya wadamada imaaraadka iyo boqortooyada sacuudiga ayaa mar kale cirka isku shareeray

braymi osis waa bad taariikhi ah oo ku taalla geeska waqooyi galbeedka ee cumaan xuduudda cumaan iyo imaaraadka oo ku taalla xadka imaaraadka carabta sannadkii ilabadan dawladood waxay saxiixeen heshiiskii jidda kaasi oo dadka qaar rumaysan yihiin inuu soo afjaray khilaafka si kastaba ha ahaatee imaaraadka ayaa ku andacoonaya in khilaafkaas aan la xalin sababtuna ay tahay kala duwanaanshaha heshiiska afka ahaa ee ka hor inta aan la saxiixin heshiiska biyaha ay sheeganayso dhul uu sacuudigu leeyahay oo u dhexeeya qatar يا إيه إمارات كا قار أيا أمسن إن دين عدبري أدولك وكسو حد قد بي دول كا إمارات كا عربتا taasoo keentay iskudhacyo yaryar bishii juun aauyoboaa sucuudiga iyo imaaraadku waxay sidoo kale ku murmeen qiimaha saliidda iyadoo imaaraadku xanibay heshiiska sacuudiga ee kor loogu qaadayey waxsoo saarka la qorsheeyey ee horaantii sannadkaasi muranka ayaa sannadkan aadib u soo noqday mar kale iyadoo u dagaal uu ka qarxay bariga dhexe weerarkii ay iraaq ku qaaday israa'iil muxuu uga duwan yahay weerarkii ay ku qaadday ciraaq israiil waxaan ku dhuftay gantaal yaa ku ridaya gantaalka afartanaad waa xujadii calaamad su'aasha ahayd ee sadaam xuseen uu duldhigay madaxda carbeed kadib markii uu magaalooyinka israa'iil uu ku weeraray gantaalaha iskuwaadka loo yaqaano januarimaalin uun kadib akiadagaalkii khaliijka ee abaadee dagaalkii khaliijka ee labaad oo ay ciraaq la dagaalamaysay huwan ka kooban afartan iyo laba dowladood oo uu maraykanku hogaaminayo waxaa sadaam xuseen cabdilmajiid ad tikriti madaxweynihii dalka ciraaq gantaallo ku weeraray dalka israa'iil xogaha qaarkood ayaa sheegaya in sababta keentay weerarka uu sadaam xuseen ku ekeeyey israa'iil ay sababu ahayd baroorta gabadh falastiiniyada oo sadaam xuseen ka codsatay inuu uga hiiliyo cadowga yuhuudda saddaam waxa uu si xun u duqeeyey magaalooyinka israa'iil oo ay igu khasaaro badnayd magaalada caasimadda ee talabib taasi oo uu ku garaacay lix iyo labaatan gantaal waxaa kale uu duqeeyey magaalada xaifa iyo lammadegaanka naqab iyo weliba daanta galbeed ee la haysto gantaalladaasi waxay sababeen burburkii ugu xooganaa taariikhda israa'iil waxaa dhammaanba israa'iil laga maqlay dhawaqa qalabka digniinta dadka oo dhan waxa lagu amray inay guryahooda ku sugnaadaan waxaa sidoo kale lagu amray inay isticmaalaan maaskarada afka maadaama ay suurtagal ahayd in sadaam xuseen uu adeegsado hubka hubka kimikada ah isra'iil waa ay qarisay sida caadada ahayd khasaarihii soo gaaray laakiin soddon sano kadib ayay qiratay waxyeeladii gantaaluhu ay gaarhsiiyeen waxa ay sheegtay in afar iyo toban qof ay ku dhinteen weerarkii sadaam xuseen halka tobannaan kale ay ku dhaawacbeen burbur xooganna uu soo gaadhay dhismayaasha magaalooyinkii uu sadaab duqeeyey ee israil cabdulqaadir axmed alcubaydi wasiirkii gaashaandhigga ee dalka ciraaq intii u dhaxaysay labadii kun iyolixdii ilaa labadii kun iyotobankii waxa uu bannaanka keenay siro badan oo ku qarsoon weerarka sadaab uu ku qaaday israa'iil waxa uu sheegay islamarkaana uu caddeeyey weerarkaa kadib ay yuhuuddu ku qasbanaatay samaysashada نظام كدفاع عن تالها كهر تجاه إيلويا قنا أيرن دامكا أما عربي كنا قنا قبة الحديدية تاسيو إسرائيل كخرش كريسي ملايين دولار ما إسرائيل وجد هواب ويدي ويرر كعراق كدب ويرر كصدام حسين إسرائيل ما أنا يقادين وحدة لا بع وحنا الله سببين يه سبب هذا حسين كدب وحى أي بنام بحيوه وين كدعين وضمضع عربيت وأي كم مصر أردن

falastiin isla markaana ay midnimo u horseeddo shucuubta carbeed haddii jawaab laga bixiyo washington waxay israa'iil ku khasabtay in ay is-xakamayso oo aanay wax jawaab ah ka bixinin weerarka sadaam isla markaana ay qarsato dhibteeda baaxadda leh sadaam waxa uu tallaabadaasi ku kasbaday quluubta shucuubta carbeed ma laga jawaabay su-aashii sadaam xuseen ee ahayd yaa ku rideeya gantaalka fartanaad isra'iil jawaabtu waa maya laba iyo labaatan dawladood oo ay ka kooban tahay dawladaha carabeed lama haya hal dawlad oo su-aashii sadaam xuseen fulisay marka laga reebo xulafada iraan ee waddammada carabta sida xisbullah iyo xuutiyiinta iyo weliba kuweeda ku sugan dalalka ciraaq iyo suuriya oo iyagu dagaal toos ah kula jira israa'iil waa tahay daawdeel waxaan soo gaarhnay gunti iyo gabagabadii warkeenna warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo cabdiraxmaan boqora إنتن ku كuلمi dooنo wرك wrk حigة وaxaaن إdنku dhaaفayنa siدaaس iyo نبdgليo